halkan waa goob carada guryaha lagu dhisa laga qodo oo ku taalo deegaanka warlaliska ee degmada Daynile. Xilliyada uu roobku da'o waxaa fariisto biyo, waxayna leedahay warooyin kala duwan oo aad mool u ah. Saacado ka hor waxaa ku geeriyooday 3 caruur ah, halka mid kale tana uu mir daboolan yahay. Weli waxaa lagu la'yahay sida ay maamulka degmada Daynile ay noo sheegeen, dad lagu tuhunsan yahay in ay ku jiraan. Caruurtaas ayaa waxa ay maanta u yimideen inay ku dabaashaan waraha ku yaala halkan. Nafise Cabdicali oo eedu ah mid ka mid ah caruurta halkan ku geeriyootay ayaa inooga warbixisay siday wax u dhaceen. Magacaygu waxaa la dhahaa Nafise Cabdicali, waxaan la dhashay wiilka dhalay wiilkan. Wiilkan waxaa la dhahaa Maxamed Saciid Cabdicali. Dhacdadan waxay ka dhacday meel oo godo oo biyo ku jiraan oo nin ganacsi oo u qoto oo carro oo ka qaato ay ilmuhu aadeen oo biyo galeen. Markay aadeen ilmihii laba wiil anaga nooga jirtay, ilmaha meesha ku dhintaan waxay ahayn 3 wiil. Waxaan laga soo bixiyay ilmo tiro badan, annaga midna waa naga dhintay, midna hadda waa nooga soo badbaaday, laakiin waa shuugsan yahay. Cunugiin xaafadda yaalla, cunuga kalena waa ku dhiman lahay. Waxa uu dhahay haysoo aadin Maxamed, ani waa dhintay, Cabdirasaaq ani waa dhintay, ani waa dhintay, haysoo aadin yacni aniga meeshan waa ku dhintay, laakiin adiga iga soo dabagelinoona oona badbaado waay. Haddana wiilka meydkiisu waa yaalla baryaal duuga, haddii Ilaah idmo saasaa wax u dhaceen. Cunuga dhinta wuxuu ahaa 13 jir, midka kale ku dhacan wuxuu ahaa 12 jir. Ilmaha waxay bixeen duhur kadib, qadaa la siiyey, godka aadaynahay dhaheen, hooyadaa garaacday, waa celisay, waana ka dhunteen. Ilmo badan inay isku raaceen meeshaasna ku dhinteen. Waxaa lagu ogaaday ciyaalka way badnaayeen, qaar ka soo badbaadeen, qaarka ka soo badbaaday aa taleefan soo direen. Ilmahaagii oo laba wiil, Cabdirasaaq iyo Maxamed, oo meyd ah, meeshaan yaalaa ladhaa. Markii meeshii la tegey, meesha inay fogtaa waa la arkay oo waa la tegey. Markii la tegana waxaa la arkay midkan oo meyd iyo midkan kaleeto meesha yaal. Weli waa shuugsan yahay, haa waa shuugsan yahay, laakiin waa hadli karaa. Cunugii ku naxsan yahay, haysoo aadan walaal cunugay kula dhashoo ku dhahaya, haddana meesha ku dhintay, haddana meydkiisa guriga yaallo. Asagana wuu biyacabay laftirkiis, biyaa wuu cabay, istaala la geeyay, waana la keenay. Safiya Cismaan, Cabdulla, Shabeelle TV.